Alhabakuwa hada kelia. I'ma do the best. Yeah, come on. Come on, Alhabakuwa hada. Come on. Come on. Wala endo biye keken. Come on, man. Yeah. Hal markala kedik. My God, Emma. Get back to win. Really, what I see good journal challenge again is this basket. So the bad guys, add the other and salam ya. Because he like had you as or a hat, Tonka have this basket and take off by switch. Balantan waxay ahayd qofkii rekordkaas jibiyay in aan $10 abaalmarin aan u siin doono. Waa u diyaar $10 abaalmarinta aan u siin doono wiilkan rekordkaas jibiyay. Wiilkan rekordkaas jibiyay waxaa lagu magacaabaa Zeki Zanto. Balantan waxay ahayd qofka ugu horeeyo ayaa abaalmarintaas aan siin doonaa sababtoo ah hal qof leen awooda ma fahanta halkaas qofna wuxuu noqday wiilkan. Sidoo kale wiilkan asigan wuu jiray oo asigan cunay ilaa iyo 12 xabo. Laakiin waa kuxumahay qofkan ayaan kasoo horeeyay wiilkaas. Marka insha Allah wiilkan sida uu u cunay 12 xabo bisbaas ayaan isla fiirin doonaa. Qachiguna waa ka. Soo maarkaysan. Yeah. Isku diyaa inaan cunno. Qachiguna waa ka uu leeyahay. I think wiilkan inuu reer Hargeys iyo reer dhankaas u yahay. Khaji oo dhaw khaji noo bisbaas kiko wad ayu bilaway. Come on, u jeedna, come on, come on. Maalinta hore baan ku yigiin misii balcaan oo neegi doona kiko wad u dhamaada oo u jeedna. Come on, kila ba haye. Come on. دخل لك الجروه دخل يا سداعد نو انو اسوبتو اه يعني ماشي حتى واحد كمريب واحد دن هل مره ودا لخو كيس دحاد كمون كيس دحاد بالك هل كدري ميس لك ديغا كدري ميس ادري منا صح كلالا بالك اوغناه كمون برو سي في عنو صوت دوير كان حتى يعني ونخنعين ما شاء الله كي افراد اوكي كمون بسباس بسباس رسموا كي بربروني ويكا ما سو دو دو ميا كدريم الله ولا رقوا كمون هي ملوكو كاي كمون This is a game. Come on. Imi samir baane. Kiko wax ma aanti. Imi samir baane u taa mir ilaan waxa lagu wada xabad de waan garanayaa walaalo dadkan waan garanayaa waan isfahmiina ma fahantay mid af meq meq mid baane. Yes, asu day meq mid baane. Wax baad untay afar xabbaad untay. Come on guys. Come on man. Come on man. Imi samirnaa talo. Afar mid baad maraysaa. Come on. Hana boojeen bi baawsa. Yeah. taas hadda akhlaaq ku jir khuf inuu hoos tago bi ka bada laakiin uma ek khuf bi ka bada furuulihiisa ka dareemina. Okay, come on kishanad Allah wa dareemo wa dareeme. Come on, this is a game man. Allah hal mar uu ka tilaabsaday kaas. Afkaab ku inuu saa maxaa dhigtu haasta walaalkiyo. استغفر الله العظيم مسو اسكو خري انت دنگ هل مره هو اسلا دو اسمع كم اون كم اون كل حد كم اون علي جمن كل حد الله هو ادق حديد تاع الصبح لا كو دالو ما شاء الله كمون برادر لا الا الله صحتي الله صحتك يا واسيدا تشالنج دي دنسا او ديب بديين بدنا اداد اركتين وحان ددك ان كو خجيستو وا ميد هلكاس لي اسكا غلو ادي اهاليد يعني كو ان اصحابتي عادي ان اسلا تشالنج كرين او مدي اهاليد كو ان لعقا كو بخي ما فهمت marka ديل ما
This is a game. saaxiibtinimada iyo ganacsiga kala saar ma dhino marka kan ganacsigeey way saaxiibtinimada iyo team twos iyo team twos sunumana hal kala saar ma faanta yaa isku xad gudbin hada waxaan awoodid wa sameeyay hadaan awoodin cid qasab ku leh malaha marka wiilkan asagana uu dadaalo ma sha Allah come on man ibisa ko laba sadda afarshan lix marnaya lix oo kuma socona come on lix خلاص يورنا ويلكم لكن دي مالها عادي والله درقه كم اون كي تضوات او ماي جاد اتوقع علي قبط حتى انت كم اون برادر كم اون استغفر الله العظيم video si hadii loo fiiriyo yani qosol magala si hadii loo fiiriyo yani waa fani dhanka la lagu badan yahay walaalkay dhanka halahaan asimalaha dhanka dhigti lagu badan yahay maanta dhan dhigtu qabsana come on kelya afar la ku dhiman come on afar la ku hart come on Kobe to make offer number 5. Yeah. Come on. Come on man. Come on. Alhamdulillah. Bisbaska iso gar bisbaska. kii corona ma urdin bisbaaska ay soo gaaro wiilkan bisbaaskiisa ay soo gaaro xitaa waa dhidid fiir yani waa la dareemay xanuunka yani laalkeen uu heesto ma faante madax waxa qabsado la yeah i know adiga ma biyo mesh ma yalan yeah biyo inuu caaw ma galanti inuu biyo caaw ma come on tisdiidaad umara sidax mid kaliya waare sidax mid kaliya ku haare come on Come on, bro. Hana sanin. Muqaalkaana duu kad galo wiilkan waa laga raay. Muqaalka inuu kad gal dhamal rawo. Hadii kale yaacni intuu baxo biis u caba ama aanu soo caba ma faanti. Meeshii suuqa wada laakiin muqaalka fiirsan waan inuu kad galay laakiin ma galin muqaalka kad ma galin. Waa kula socdaa. Furura hitaa gudito walaal. I'm sure man. This is a game. قاعد من قريمك انا سوري هو فلاي هو فلاي هو فلاي هو فلاي وان فلاي وداي بحوي وان فلاي بحوي اي في سرده وان فلاغي يا ارددكانا ددكان اني ما شاء الله مركو مخالدود ان داوانايو اما ماركا لا شيكيسناي وحيا بدنا كفايدا هاد وان فلاغي اي وسب معني سن انك اي شيغه دنك كومنتيكو كو اوغانا وان فلاغي ما حواي وان فلاغي هدي ان قخياستو وان فلاغي يعني وان كولاداي ميامو وان غبتي ميامو وان فلاغي وات فلاغتي لكن وات راحيسنيسا وان فلاغي وات فلاغتي لكن وات راحيسنيسا اوكي كوسا وان فلاغي هاي فلاغ وان فلاغتي كوم اون اندو بيك كاني هاتوفين كوم اون برادر وكيسك هلا يا وكل سو انا كوم اون No way. Okay, sir. Yeah, come on. Wiilkan mashallah aad u dadaalay abaal marinta intaan balan qaaday ka balan yani u mudan yahay wallahi mashallah u dadaalay. Okay, sir. Ama war kama hayn karee gacan tuu gariis. Come on, tomorrow ku dhiman. Okay, tomorrow habada hadaa cuno. Habada hadaa cunto laki haju as record keda ayaad soo bareejisay. Hadaad 11 aad ka dhigtanay waad jibisay. Hey, come on, man. Ujirina wallahi. كي تمنادي كي كوي تمناد حري كم اون وكل سوانا براد كم اون اندي بيك كاني نو واي
Come on. هتوفن هتوفن يس متوفي ولا سيدا عني مو سمينا come on one more هل حبكو هذا كليا أبدو دبس yeah come on come on هل حبكو هذا come on come on ولا عنده بيه ككان come on man yeah هل مركل كدك هني جبن no way هني جبن no هني جبن come on تحبي بيبي واه واكو جدنا أنا بيبي كم يتوقع my god humble man humble you mashallah unbelievable ay dhahan gaalada sidaan oo kale markay arkaan another level ay dhahan soomaalidan waxay dhahan sidaan oo kale markay arkaan subhanaka ya azim mashallah wiilkan aad iyo aad ayuu u dadaalay awal marinta inta u balan qaaday wallahi ka badan ayuu mudan yahay zaki santo mashallah sidoo kale waa youtuber sidoo kale waa youtuber waxa ka codsanaa inaad subscribe saarto muqaalkan waa gabagabada waa meesha uu dambeeyay wiilkan uu jibiyay rekordki balan qaadki uu kasoo baxay xujadii uu kasoo baxay barka samayshi wax biyamay yaa oo jeedna koobii tobanki baas xajiisaan kusoo dhameeyay shaqada haritinaya ka taa $1 ila xaqiiqda saad ka soo dhici doono diyaar diyaar ka badan wiilban ka badan $10 ka badan ayaad u qalanta Oh my god wow wuu dadaalay absolutely wuu dadaalay war ninka lacagta degdeg igu soo dir ku khofa comment soo qoro ninka lacag degdeg igu soo dir ku dhe waaye qasab waaye waan u dirayaa wiilkan sidoo kale hal markaan la hadlay numberkiisa waan ka qortay oo waan insha Allah u dir doona meel alla mishuro ayaan u dir doona horta in waxad ku jiray in kala aan fiiriyo waan la hadlayaa waa kan wiilka yaa qadku ku jiraa baan u doonaa hello oh my god congratulations man laati yaa maxaad raasad baa hambali wax ma laga qaban karo daayxda waxa laakiin hore ku soo dhayay iyo soo dhayay sidii risin wallahi yadoo kula biir marka soo dhigtay marka maradika ayaa wixii ba ka fiiday marka soo dhigtay isagoo mara dadna illa tan boqol mara meelaha sayay yaan ha isla markii jawaab soo dirtay Sasa dadaal ku soo dadaash ma sha Allah. Hambali ma. Yeah, thank you brother. Waa kamid tahay team kusoo ma. Yeah, hadaan daawaneenay an iyo asxaabta team 27 aan kamid tahay. Hambali ku leenahay ani iga ba. Waa ka. Ka wax ay yidda ma ki hore. Waa qasab. Yara. Asxaabti la xajlay de. Insha Allah rajinna. ان شاء الله انك سلام يا دمال شدتي ما شاء الله وسلامنا قد كاحنا ملينا انتان اول مرينتا اكو بلان قاداي كبدن او خلنتا مركان اركاي موخالكايا اد بان اخيرود ما غرتي ان شاء الله انه كيف جوين باك ان شاء الله انت ثانك يو برا حاجه كو سو درا العقد ان ده نمبر كان كو سو درو نمبر كاس كليا ما عينه waxa weey sigriis ciidda ku soo baxaya okay ku soo dhigo oo caadi xabaalada caadiga ama dahab shiil dahab si dahab istimaasha ee dahab ah maana oo taaja isticmaala bis EVZ kan la dhahay xaqiin mag shaqeeyo malena habaalad caado ku soo dira wax la isoo xor magacay saddexan isoo xor iyo halka joogto hargeys mis burcawa may hargeysa hargeysa hay braad insha Allah hada u salaamta braad ana saaxiibtiida bo waxa ku leenahay good luck man hay insha Allah hay walaalkay hay
wuxuu kamid yahay wiilkan asxaabti xalay ee Instagram ka uu soo dirtay muuqaalada wuxuuna noqday qofka ugu horeeyay oo rekordkan jibiyay laba qof kale ayaa jirto oo rekordkan jibiyeen oo 12 mid cunay mid kale yani ma xasuusto xogaa kaamiradiis xogaa mugdi ay ahayd ama shucaa ay ahayd ma xasuusto marka waxa asxaabta rekordkii laga xajiyay sidaas ayuu ku burburay waxa calankiisa bidbidaya Zaki Santo oh my gaad hambal ayaa leeyahay sidoo kale saaxiibkeeda idinkana waxa aad ii aad idinka mahadcelinaya daawasha muuqaalkan aad daawateen waxa ino balan ah soo duciye lugaha baan u noocsanayaa ma garatay waxa ino balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah sidaas iyo nabadgelyo bye bye Of ka adu mar dugata, so nasib ko ma duho.